xiliyadan oo kale waa xiliyada ay tahay in hay-adaha shaqadoodu tahay samata bixinta xooluhu inay dadaalka laba laabaan. Xoolaha nool qaabkee baa loo daweyn karaa xiliyada lagu guda jiro abaarta, maadaamaynu ognahay in xoolo dhaqatadii ay ku kala sugan yihiin deegaano kala duwan oo welibana kala fogfog. Xiliyadan oo kale waa xiliyada ay tahay in hay-adaha shaqadoodu tahay samata bixinta xooluhu inay dadaalka laba laabaan. Xalku wuxuu noqonayaa dee xoolaha in loogu tago halkiisa oo sablaygan aad hay-adaha ka maqlaysaa, dee cuntadun maahay sablayga, xitaa waxaa ku jira dawada ayaa ku jirta. Marka sida loogu qaadayaba macal dadka weeyaane xooluhun maahe loogu qaadaya cunto iyo biyo ayay ugu baahan yihiin, dawo ayay ugu baahan yihiin, ay ugu baahan yihiin sidoo kale hu. Waxyaabahaasoo laysku daray baa sablay la yidhaahdaa, waana xilliga aynu ugu baahi badanay sablayga waa xilligan abaaraha ku jira. Marka sida loogu daweyn karaa waxay tahay in dawada halkoodii loogu geyn karo, maadaama inay clinic soo gaadhahay inay jilicsan yihiin, waxaan ku dhahdaa in la lugeysiin karin masaafo dheer. Xalku wuxuu noqonayaa in dawada halkoodii loogu diro oo tiimam waddankoo dhan la geeyo dawooyin sida waxyaabaha ay garan waayaanna ay sambal ka soo qaadaan national lab oo kale lagu baadho. Marka macluuma halkaa ka soo baxaysa waxay sidoo kale noqonaysaa aid iyo kaalmo aada u wanaagsan oo xayawaanka laga yaabo inay ku sinto xilliga uu ilaahay roobka keenayaha soo dedejiyay insha allah.